جنرال فيصل علي ورابي قدوميها حسبك معارضك وعد وكل ورباهينات قبطي حرد حسبك وعد وكل يهي مقالات هرقيسة أي وحو حكومة السبالي لانو قباقي إن أي توجيسو دولي ماديادا أي ديارد إتوبيان إليس أي كوتي مادو مقالات هرقيسة يسوغو شيغي إن خطر عافي مادو هاليسي أي نوغي من كرتو ما دام وو يولي دلك إتوبيا لغهلي حنوكا كنورا فارسي سامين تبانكو هيا labada soo qaadeen maanta dhawaytay ku dhawaaqeen ee gudideena caafimaadka ee karantiimada ahayd taba shaqo marka la qabto marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo waa laga gaashaanta dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkeena wadnay ee head karantiimada waa mid oo markii horeysa waxa soo baxday inaan horta meel dadka lagu karantiimayba aanu sameynin waxaa soo baxdo kale dadka la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan kuraasay taabanayaan albaabkay taabanayaan baska hadda uu iga dhibo dadka uu guriyaa magaalada inaga jeermiska fayras uu la socdaa baski waxaa kale soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaga 10 diyaarado dambiyada 10 flight dhowr boqol qof bay noqonayaan dhowr boqol qof meelna ku akumulate galayno ma hayno oo loodkii u horeeyay ee la saddexii falaydba dhibaatay nagala kulantay inta waxa dheer haddaynu qaar insha allah lagaba helin meel qaar laga helo uma hayno meel gaar ah cusbitaal aanu jeefino walaalkiisay markaa adduunka cusbitaal cusub baa la sameynayaa oo beeshin iska hore dali dhex geli kari maayo waxaasoo dhan awood uma lihin awood uma lihin maanta aynu cusbitaal gaara samayno inaynu marka dadku 500 gaaraan aynu meel ku karantiimina ma helino oo isoo gaarayaan passengerkii marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunku bay falaadskii u joojiyeen inaan falaadka imaaraadka Ethiopia Airlines aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga ayaan ku talin lahaa taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ayaa kaan u baahanahay inaan gelino rakaabka yimaada rakaabku waxa imanaya Soomaali Trans ku hawa imanaya oo deegaan mar hadana airport-ka ugu dhaafeen oo connection jirin oo laga yaabay gaari raacan dama xanibi karno ma hayn karno marka waxa ilaata inaan solution-ka u fiican waxa weeye inaan dhanka kale General Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wacida ayaa waxa uu sheegay in dawladda Itoobiya ay dhammaan u soo jeedisay dadka ku sugan dalkaasi ee ajaanibka inay dalkooda ka baxaan taasi waxa uu sheegay in arday badan oo reer Soomaaliland ay Itoobiya wax ka baran jireen ardaydaasi oo loo baahan yahay in dalka dib loogu soo celiyo ayaa waxa uu ugu baaqay wasaaradaha ay khusayso iyo safaaradda dalka Itoobiya inay arrintaasi ay ka qaadato qayb la xalay gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxay noo raacay inta Itoobiya jaamacadda way xidhay arday badan oo reer Soomaaliland baa meesha ka dhigan jirtay amar baa la siiyay idan ma hayn karnay wixii ajnabiyo dhulkiina ku noqda ardayda qurdooda ilaa kun bay gaarsay kun iyo dheeraad ee noqonaysa laba arrimood bay nooga baahan yihiin mid waa mid sidii horta loo facilitate galaha inay dalka ku soo noqdaan si loo abaabuli lahaa oo safaaradu waxa weeye inay organize gareyso wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqeyso sidii ay loo keeni lahaa talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa inaan u diyaar garoono maadaama ay caddaatay Itoobiya in kiis badan laga helay inaynu iyada arrintaa ka gaashaana weeye saddexaad waxa weeye aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa dhaqaalo badan baa la bixinayaa qalab badan baa la bixinayaa innaga mushkiladayna haystaa reer Soomaali waxa weeye ummadeena waxna uma hayno tabarteen waan ognahay adduunka waxma weydiin naqaano waxa lahay waxna adduunka weydiisan karana oo kabaasi wax ku weydiisana ma lihin aqoonteedii baa inaga maqan waata mar kasta idhaaho dhibaateen haysa waa aqoon daro waxaan jeclaa in ay ku darsadaan magaranaysa ay gudido inay abiil u sameysaan adduunka in caawino lana soo gaarsiiyo
قلب كيلا صوص كارسيو حلي سكيلا لي وحنا دوك يوم صوص علي لكهور تقال نسيو دوين كلي نوصل بديو تعدين كحنو ويدي أدونك إنه ويدي ويا حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.